الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما قلق وإذن سلام ولا الله يكحرن حرر أفسي الجنة جنة كأنا كدابني سين ولا الله يكحرن وإذن سلامة إنت يبو عصب إنت يبو حرم بإن شاء الله تعالى. سلام قرب من هذا الدين سمري ولا الهيقة غالية محن إذن وضع عاوة محن هكا أصوف ديستي عاوة محن أصوف ديستي في رانيو إيو فيديو إيجا فجي إيجا أمبام حردي جرعاتي أتقلوبتي ذو قلقيلي مركزيدة إيديهين حالة دينا عافماتينا إنا عافمات قبتنا رجينا وقت قيدة تايدين كسلامة ولا لهيقة قالية وحساسي فيديو بان عاوة أموضه ووح محرق هيجير إلهي سبحانه وتعالى انتي مسلمة إلهي سبحانه وتعالى وحن أغرقينينا إنا إلهي سبحانه وتعالى كبر باديو قبلهينا الصوماليات إما والبطة قربيسان إلهي سبحانه وتعالى قربة قد القاضة إقر والاشينا يا أركي فيديو إذا إجوكتو Nairobi gabadha sidii uu leeyahay wala aqtuqay kulib sidii waxa uu dhacay Ilaahay subhanahu ta'ala ayaa og anaga ma garaneyno marka Soomaaliye walaalahayga qaaliga waa idin salaamaya kun jorba idin salaamaya insha Allah ko iyo kun jorba idin salaamay walba joogtiin haydina waqtiga idin tahay idin wacnaado waqtiga ee idin tahay ha idin wacnaado walaalahayga qaaliga islaayne damayne isdilne waxa walba isku sameeyney hada maxay taagan tahay in anaga na la afduubto marka waa xasaasi videogan ma caawa aan soo duubayo aadi aad ayay shucuurteedu u kacsan tahay dareenkayga lama soo koobi karo laeno waa argagax videoga insha allah suuradadii soo saara hadduu ilaah subxaana tacaala qadaro ee gabadhina walaasheena ah meesha lagu afduubtay marka ma garanayn wixii loo afduubtay ee warku wuxuu sheegayaa maxaa la dhihi jiray ina gabadhaasi lagu heesto waxaa la dhihi jiray lacag madax furasho ay sheegtay raggii afduubtayba siday tahay Ilaahay subxaana tacaala ayaa og fiidiyoga anay sidayga ma jecelihi agsha inaan soo bixiyo laakiin fiidiyoga waan ka aamusi waayay inaan idin soo wadaago inta igu xiran iyo inta igu soo biiri doonto insha allah tacaala waxaan idin leeyahay subscribe-ka dhac nooga soo siiyo insha allah hadduu Ilaahay subxaana tacaala qadaro like commentiga sharekar naga soo disa hadduu Ilaahay subxaana tacaala kanaal naqdo walaalaha qaaliga ah aan isku duceyno aan wada duceysano soomaaliyeey bay walba aan joogno dhibaatadu weyna wada haysaa weyna wada saameynaysaa markii la dhaho qof Soomaali ah ama qof Muslim ah ayaa dhibaato gaartay ama dhibka soo gaaray Ilaah baa u qadaray wuxuu Ilaahay subxaana tacaala ku soo qadarna waa maraysaa adduunka aad joogtid markuu walaalahayga qaaliga ah videoga share garaya in badan ha gaaro oo dad Muslimiin oo nagu xiran inta nagu xiranay in ka badan insha Allah aan gaaro walaalahayga qaaliga ah u duceyna gabadhaasid Ilaahay subxaana tacaala inuu ka soo fogsado meeshaas ay ku jirto ama ragas heesto oo afduubtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo waxba ulama aha Ilaahay subxaana tacaala inuu ka soo baxsado meeshaas laakiin qof walba iimaankiisa ayaa lagu jarabaya anaga iimaankeena lagu itxaamaya marka isdilnay islaaynay isdhameynay haddana maxay taagan tahay ina anaga nala sii afduubto marka Ilaahay subxaana tacaala waxaan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay subxaana tacaala qadaro inaan gabadhaas walaasheena ah u dhiceyno meel walba aad joogtiin saqiir iyo kabiirkiin Soomaaliya inaa u dhiciisiin gabadhaas muslimada ah ee walaasheena ah ee mesh lagu afduubtay marka aan duceysano walaalahayga qaaliga ha u dhiceyno commentiyo ducada ku soo qora maasha Allah tabaarakallah u soo dhicay gabadhaan walaashiin ah ee meesha lagu afduubtay lagu heesta lagu dhibaateeyay jirkeedii dhammaan asagoo dhan oo isla qubanaya dhiiggeeda la soo saaray meesha ilkihii wixii laga daadiyay kuma farxeyno waa qof islaam ee waa qof muslim oo qof walba tuu xataa qofka gaaliya inaan ku farxdid ma aha dhibaatada loo geysto dhiigga laga daadinayo dadka muslimiinta iyo dadka gaalada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhiigga uu xarimay inaan qof bini'aadana ku xadgudbo dhiiggiisa aad daadisid aad mashaakil u geysatid marka walaalaha qaaliga waxaa idinka codsanaynaa ayna idinka codsanaa dadka baraha bulshada ku jira oo dhan waxay idinku soo bandhigayaan duco oo kali ina u dhiciisiin qofka walaalkiin oo dhibaataysan ama dhibkaas uu soo gaaray ee mashaakilka meesha sitii ka qabsaday ina u dhiciino waaye gabadhaan walaasheena ha u dhiciino ha wada dhiciisan ha isku dhiciino walaalaheena qaaliga ah ayaa intaas maanta caawa idinku soo talagalay inaan idinka soo dhaho gabadhaas miskiinta inaan u dhiciino waa ka soo siixan waaye videogaas waana ka aamusi waaye marka in badan labada maalmood miidin soo gelin video miidin ku soo gelin marka walaalahayga qaaliga hadduu maqal jira maqal waaba jiraa dhagihiina fura war maqal ma jiraa walaalaha qaalina adeeryaalo maqal ma jiraa maqalka maqalkiina dhagihiina fura u dhiceeya war han wada duceysanaha isku duceyno islaayna isdameyna wax walba isku sameyna hadda maxay taagan tahay ina anaga nala afduubto gabdhihii soomaaliyeed wiilashii soomaaliyeed meel walba ku dhibaataysayihiin bad iyo bariba meel walba ay joogaan ku dhibaataysan yihiin meel walba ku jiljilsan yihiin meel walba lagu dilaya meel walba lagu dhibaataynaya
walaalayaal waxaan ducaysanaa wadanka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala barsamadka nagu soo celiyo. Wadankeena qaali inuu yahay, waa wadan qeyraysan, waa wadan qaali Ilaahay subxaanahu wa ta'ala nagu maleystay. Marka walaalaha qaaligaan wada ducaysanaa isku duceen intaas oo kaliya wax nagu tarayso Ilaahay subxaanahu wa ta'ala laga maquusto raxmadiisa, raxmada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa sawa. Ma fahanteen marka inaan isku duceen aan wada ducaysano wax ka wanaagsan ma jirto. Caawa intaas aan idinku soo galay subscribe-kana waa ogtiin koliiba shuruucda YouTube u dagsan amba wixii laga doonayo waa ogtaa insha allahu tacaala. Gabadha walaashaa meesha wixii usoo gashay subscribe-kaas inay ka hesho likeas, commentiga, sharekaas aa ku tiraadid, dhiirigelin buu u yahay commentigaada quruxda badan usoo qoraysid. Marka walaalaha qaaliga ah soo dhawaada, yanaka kusoo dhawaada, jannanku waa jannankiina, waa walaashiin xariir official channel. Waxay idin leedahay jannanku waa jannankiina, kusoo dhawaada, subscribe-ka saara, like, commentiga. Waqtigay tahay idinku salaamay, meel walba aad joogtiin ha duceysano, ha isku wada duceyno, ha wada duceysano. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxay idin leedahay gabadhaas u duceeya. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Inta xanuunsanays Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Owlaad baari Allah nagu wada dhigo, owlaad saalixa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha nagu wada arsaaqo. Nin walba meesha uu ku ooman yahay amba sida uu jecel yahay oo jannatul firdaws uu weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala weydiisanayna walaalaha qaaliga. Marka han duceysano, han iskuwada duceyno gabadhaasna ha u duceyno. Caawo ay caawo jimca ay tahay, caawo qurux badan ay tahay ciidii muslimiinta. Masha Allah tabaarakallah, asbuuc walba maalinba aynoo soo gasho jimca ah. Masha Allah tabaarakallah, maalintaasina waa inaan duceysanaa mar walbana, aan duceysanaa, aan ducdana badnaa insha allah, salliga nabiyina aan badnaa. Allahuma salli wasalli wabaarik calaa nabiyina maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dambigeena iyo dambiwaadkeena, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga maxaa la dhihi jiray dambigeena iyo dambiwaadkeena dhaafo, oo dambigeena iyo dambiwaadkeena dhaafo, oo dambigeena iyo dambiwaadkeena dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa kheyrka bashbashka barwaaqa Ilaahay subxaanahu watacaala inta adduunka aan joogno, haddii aan kasii hayaamnana ee adduunka aan ka tagno. Ilaahay subxaanahu watacaala alkalmatu llah ilaaha ila llah muxamed rasuulullah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkeena u dambeeyey ka dhigo. walaalaha qaaliga a kubintigiina aad iyo aad ma aragtay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin kubintigiina quruxda badan. Maasha allah tabaarakallah, inta caafimaad qabta ilaa caafimaad hasiiyo, inta xanuunsan ilaa subxaana wa tacaala caafimaadkooda taam ilaa subxaana wa tacaala ha oga dhigo. caafimaad kheyr qabo allah ha kuwada arsaaqo. ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo adduunyadaneti. waxaa fakanaya waa qalbi saliin, min ata allaha biqalbi saliin bas. qalbi kalo ama wax walba kaloo badbaadaya malaha qalbi saliin mooye. ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena saliim ha ka dhigo, bageena ilaahay burcata isku mariyo. ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto way ku dhibaataysan yihiin, mashaakilka wuu badan yahay, adduunyada dhibkeeda wuu batay. marka sabar aan ogaba baahanya inaan aan sabarno. ilaahay kugu sabrnaa laha naga dhiga. adduunyadaaneti waxay tahay malahan, waa mataa quruux waliba, mataa alquruur. waa adduunyadu waxay tahay malaha, waa wax yaroo iska gaaban, iska dhalanteys ah. marka ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahalaajiyo ee mana nagu fasaadiyo ee mana nagu maxaa la dhihi jiray hamigeena adduunyada kaliska ma dhigo. ilaahay subxaana wa tacaala maalinteena maalinta qiyaamo, ilaahay subxaana wa tacaala yowma dilla ilaa dilla kuwa harkiisaasa allah nagu daro. walaalaha qaaliga gabadhaasa u duceeno, ilaahay subxaana wa tacaala na kheyrka hana waafiji. inta saacaa idinku soo talagalay, dhagihiina fura, maqalkiina indhihiina wixiino dhan gabadhaan ha u duceeno, aan wada duceysano, ha isku duceeno. intaasa aniga markastoo idinku goobaabiya waa ducada shay qaali ah qofka bini aadanka ugu dhabaanaya ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ducooyinka lagu dhabaadaa. istikfaarta maasha allah tabaarakallah mar walba aa nabigaaga calayhi salaatu wasalaam ku salisid, allahuma salli calaa maxamed aad tiraahid mar walba aa ku salisid nabiga calayhi salaatu wasalaam. marka walaalaha qaaliga ah intaas aan idinku soo galay gabadhaas inaan u duceyno walaasheena ee videogana insha allahu tacaala wax ka daabanaysa inta in badan xataa idin soo gelinayo video waxoogaha yaraa idin soo gelinaa leendha oo video la fiirsan kara ma aha. gabadha aad iyo aad baa loo dhibaateeyey, marka allah soo badbaadiyo, allahna kasoo baxsado. gabdhaha muslimiinta oo dhanna waxaana ilaahay subxaana wa tacaala idin xafido, ilaahayna ha idinka ammaansado cadowga iyo qofki idinku soo duulaba ilaahay subxaana wa tacaala idinka ammaansado, idinku ammaansado meel walba aad joogtiin. ammaana allah idin leeyahay, waxaana idinka sii tagaa, idinka sii hayaamayaa aniga walaashii xariir official channel ah, channelka anaga daabanaysana xariir official channel uu yahay, inaa isku dambo isku aragtideena dambo bashbash barwaaqo anagoo ah caafimaad qabno, idinkoo cusub video cusub, anigoo cusub isku imaan ilaahay subxaana wa tacaala iskayna keenaado ilaahay subxaana wa tacaala qataro. waxaana idinka sii tagayaa, macsalaamo, bye bye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.